anigoo ah wakiilka al-ihsaan foundation group ee gobolka gedo waxaan gaarsiiyey lacag dhan $140 oo ay soo direen macalin maxamed oo wakiil ka ah culimada jaamacadda subaxa reer london lacagtaas oo uu ii soo wakiishay guddoomiyaha al-ihsaan foundation group samawada xaaji cali canshuur ayaan gaarsiiyey hooyadii dhibaataysnayd culimadan oo ah jaamaca u taagantaa kulaynta agoonta curyaamaha iyo masaakiinta waxaan leenahay ajir aan la soo koobi karin allah idinka siiyo hooyo maryan cumar ayaa waxay dhammaan ummadda muslimiinta meel walbo ay joogaan ka codsatay in lasoo taageero lana garab istaago gobolka garbaarey jooga maryan cumar magaalo oo ayaan dhaxdaan muddo 7 jooga ninka uu ka geeriyooday caruur 4 haysato xaamilana aan ahay guriga aan hadda deganahayna guri aan lahayn oo maxaan kurahay kiro ah kiradina cidigu caawinaysan ayna lahayn alla iyo maxaan kuhay muslimiinta xaggooda wax ka imaada waxaad ugu caawinaya oo horjooga mana aan lahayn ehel karaytana waxaan muslimiinta waxaan u mahad celinayaa muslim foundation waxaan u mahad celinayaa al-ihsaan foundation lacag $140 soo gaarsiisay gurina ma haysto haddii caawadan lay dhaho gurigan iga bax lay dhahana maadaama waxaan kira iskaga difaacan haysanin oo hadda ka baxdaa la iyidhahana meel aan aado anoo 4 caruur ah xaamilan aan aha meel aadan aan aqoonin waxaan ka codsanayaa dhammaan muslimiinta meelay joogaan inay soo caawiyaan.